xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta fadhi wadajir ah waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaana maanta si kulanka doodeen wax ka beddelka xeerka arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo guddiga wax ka beddelka dastuurka in muddo gacanta ku hayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhigaystay guddiga dastuurka oo maanta xildhibaanada labada aqal ka waraaqiyay sharcigan arrimaha geeddi-socodka iyo dib u eegista dastuurka waxaa jiray fursado aad u waaweyn fursadahaasna waxaa ka mid ahaa aqalki sare oo dib u eegista baarlamaanka Soomaaliyeed qayb ka ah oo markaa dhisnaa oo diyaar ahaa fursada labaadna waxay ahayd dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka oo iyaguna dhisnaa diyaarna u ahaa inay wada xaajood ka galaan arrimihii ay lagama maarmaanka ahayd inay wada xaajoodka ku galaan khayraadka iyo cadaaladda iyo maaliyadda iyo amnigaba waxaa sidoo kale jiray geeddi socodkii baarlamaankii sagaalaad oo isaguna tallaabo muhiim ah qaaday oo diyaariyey xulashooyin saddexa iyo warbixin kaabaysa oo baarlamaankii tobnaad hortaalay intaa kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay si kulan uga doodeen xeerkan wax looga bedelayo dhammaystirka arrimaha dastuurka Soomaaliya isla qodobka shanaad faqradda shanaad cutub kasta oo ay kuduudistiisu soo idlaatay waxa uu ka gudbayaa aqlabiyadda 50+1 boqolkiiba konton iyo min hal xildhibaana tirada xildhibaanada joogta qodobkaasna wuxuu u baahan yahay in aad loo caddeeyo clarification badan lagu sameeyo waa dastuurkaana waxa weeye dib heshiisiinta waxa weeye siyaasadda ee ka hadleyno isaga waxa weeye sal u ah waxaana dastuur waxa weeye loo samaystaa waxa waaye waa heshiis bulsho heshiiska bulshana waxa waaye inay bulshadii ay wada socoto marka hore in loo dhaqaaqana waa la rabaa laakiin in marka hore loo dhaqaaqayo waa inaan la kala dhaqaaqin yacni hore in loo dhaqaaqana waa war inaan la kala dhaqaaqin waxa weeye waa war waxaan aada ugu bogeyay waxa weeye khudbadii xildhibaan waxa weeye xildhibaan xuseen ciidow guddoomiyaha waxa weye guddiga la socodka u badan kaga soo taariikheeyey waxa weeye waqtiga uu soo maray dastuurka oo nuxurkiisu uu ahaa waxa weeye wax badan waxa loo hakinayay mar waxa weye aqalka sare maqan yahay mar isteediyadu waxa waaye aysan asaasnayn ay maqan yihiin waxaan moodayay xildhibaanada halka joogaa inay matalaan deegaanadii ay ka yimaadeen haddii sidaa ay tahay oo aanay cidina cid matalin waxaan u sheegayaa guddiga dib u eegista dastuurka laba qodob inaad ku dartaan maqaamka ku dartaan Puntland madasha waa ka maqan tahay dastuurkeeduna wuxuu u ogol yahay inay Soomaaliya gaar uga go'do haddii fahmi weydo ku soo dara ilaahiyo inta iyaduna ay ka soo qayb gelayso wax haftee inaan loo qaadi karin waxaa kaloo ku soo dartaan gobollada SSC khaatuma la yaado oo iyana gobollo Soomaaliyeed oo kale ah ku soo dara iyagana ilaah inta hafti laga qaadayo inaan dastuurku dhaqan galayn waana maatantii waxaan rabaa in la caddeeyo to clarify waa in la ilaaha soo jeedimaha wax ka beddelka marka ay labada gol ogolaadaan haddii hadhowti soo jeedimihii lagu soo daray la yiraahdo way u dhigmi kartaa qodobkan saasuu keeni karaa hadduu doono marka ha la caddeeyo meeshaas waxaan kaloo rabaa inaan qodobka kale ee saddexaad isagana waxaa la yiri waa iska caddeyn keliya guddiga dib u eegista waxay qoraalada u gudbinayaan hay-adaha hoos ku xusan hay-adihii la tiriyay waxaa la yiri madaxweynaha ra-iisul wasaaraha madaxweynaha hay-ad miya ana waxaan jeclaan lahaa in xoogaa la caddeeyo madaxtooyadoo kale ama xafiiska madaxweynaha something xoogaa in la caddeeyo dhib ma jiro waa inaan heshiino unba asala inaan heshiino unba la rabaa bas wixii aan ku heshiin karna ku heshiino marka anigu waxaan qabaa in la sameeyo guddiga dhab u heshiisiinta xaqiiqo kii beenbeenta ahaa heshiisiintii beenbeenta ahay soomaalida la dhaho dowlad ma rabna la weydiiyo haddaan rabno see u rabtiin anigu waxaan qabaa inay heshiinayaan maalinta berita ayaa lagu madalsan yahay in mar kale xildhibaanada labada qaal isku soo laabtaan si ay dood kulul uga yeeshaan arrimaha la xiriira wax ka beddelka howlaha dastuurka soomaaliya maxamed xuseen rtn muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ebr 1 afar gees